maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soolteelka ayaa maanta waxa uu hortagay isla markaasina uu kulan la qaatay gudida joogtada ah ee golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Gudida ayaa halkaasi maayarka ku weydiiyay su'aalo kala duwan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gudida joogtada ah ee golaha guurtida Soomaaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: imtixaanka la jabiyay ee ballanta aan u dhignay oo ku mahadsan yahay maayarka oo ku soo dhoweynaya si uu gudida joogtada ah ee golaha guurtida uga siiyo xuquuraysi arrimaha caasimadda iyo maartay. Hadba wixii jira in layska wareysto iyadoo hay-adaha dowladdu ay yihiin maartay check and balance oo wixii waajibaad iyo hadii jeer dee maartay la kala qaato wixii warara marka uu ku soo dhoweynaya maayarka. Dhankiisa maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soolteelka oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka sheekeeyay horumarro kala duwan oo ay ku soo kordhin doonaan caasimadda Hargeysa, sidoo kalena waxa uu ka jawaabay su'aalo ay halkaasi ku weydiiyeen mudanayaasha golaha guurtida Soomaaliland. Saa la socotaan baa dhismaha cusub ee loo dhisayo madaxtooyadu annaga wixii gaadiida iyo wixii caynka wixii kalena ay ciidanka qaranku ay dhisayeen, waxaanu habeenaanu diyaarinay si magaalada koonayaasheeda loo kala geeyo golihiina guurtidu dhulkii ay yeelanayeen oo la koonfurta magaalada loogu talagalay bogiga magaaladana in laga dhigo muxuu ahaa sidii madaxweynuhuna soo amray bogiga magaaladana in laga dhigo xarunta baarlamaanka si ay saddexda gole madaxtooyadii oo meela golihii guurtidoo meela iyo golihii baarlamaanka oo meela loogu sameeyo. Taana waanu diyaarinay muxuu ahaa dhulkii ay degay la dejinayay oo labada koone kale ee magaalada kala ah. Runtii markaanu ka warrano xaaladeeda annaga iminka dowlad hoose ahaan ee socota sanadkan 2018 waxaanu fokuska saarnay dhowr meelood oo kala ah inaanu dabdamiskii daahino oonu saddex degmo ka dhisna halkii uu meel qura ka ahaa meel qura uu ka ahaa caasimadda oo ka ahaa meesha qura santaka iskuulka Maxamed Axmed Cali waanu ka dhisnay, Koodbuur waanu ka dhisnay, wuxuu ahaa Axmed Macalin Haaruna qaybtii koowaad ayaanu dhisnay halka maslaxa agtiisa. Markaa magaalada in koono kastaba looga guuman karo hadda oo beeskaas uu sameeyo, waxa kaloo muhiimadda saarnay wadooyinkii annagoo dadka u go'aaminay sanadkan golaha deegaanku markuu sheegay miisaaniyadda uu sameynayay 40% inay dadku la yimaadaan 60% dowladda hoose ay bixiso si wadooyinka rooga inuu naqaan looga dhigo. Markaa iminka wadooyinna way dhammaadeen, qaarna gacantaan ku haynaa. Haddaanu dalka daamu kuniya ka kala go'an yahay intaasaa shaqadayada iraakisay wadooyinka noo yaalana, dadka kalena waxaan ugu baaqnay inay ka qayb qaataan. Waa tii markii hore abaaray nagu dhaceen oo nagu soo noqnoqdeen, xoolihii badan baa magaalada soo gashay. Intaasi koonayaasha loogu hayo waxaanu sameynay mashruuc xoolaha lagu duuga lagu abuurayo bilay dhexdii mashaariicda dee hadda socda dunyada oo ah iminka bilowgiisi uu bilow yahay oo hay-adda WFP-na hay-adda FAO-na ay naga caawinayso, kaasoo la sameynayo in lagu beero container gudihii doogiisi muddad gaaban xoolihii loo siin karo amba kuwa siilada jooga ahaadaan amba kuwan kale ahaadaan ee calaf loo siinayo. Waxaa jirta sariibad baan dhisnay sanadkan oo iminka dhammaatay, insha allahu tacaala labada wiig soo socdaan la furi doona. Waxaa jira mashruuc weyn oo ballaaran oo dib u habaynta maamulka ah, mashruucaasi oo ah dib u habaynta maamulka iyo faylasha sharciyeyntoodii iyo GIS-ka ah inaanu bilownay oo qola nagu maalgelinaysay. Mashruucaasi oo imika socda dhaatadiisii waxaa laga yaabaa habraaca uu soo raaca faylku markuu degmo ka soo bilaabmo iyo khaladaadka dhici jiray ee ah inuu joonmitir wax soo khaldo amba uu cabir soo khaldo sidii looga bogsan lahaa, sidii magaalada gebigeedana dhaata muxuu ahaa macluumaadkeeda iminka dadkeena intaa aqallisan qof waliba wuxuu haystaa fayl. Faylkuna wuxuu ka hadlaa marka aqalka la dhiso, intaan aqalka la dhisin un liitarka gaadhin ayaa faylka loogu ogolaaday dhulka ilaa intaasuu shaqeeya. Way kooban yihiin inta qof ee mulkiyad samaysatay. Faylku hadduu liitarka dhaafo waxa weeye faylku ma shaqeynayo, waxa weeyaan war lahaanshii dhulku ka hadlaya ee mulkiyad. Iminkana inaan qaab mulkiyadeed oo qof walba wixiisa la sugo oo farihiisa iyo muxuu ahaa iyo dhaatadii soo rasmiya
si aan hanti la isugu qabsan hantidi dhaxal gashana ay u gasho qofkii waalidka ahaa si loo dhaxo si magaalada aan ugu sameyno wax dhaba record dhaba oo u hara aan u sameyno mashruucaasoo sameyntiisa iyo muxuu ahaa safweeradiisi xariir maxamed koosaar star tv hargeysa